dugsi kasoo ada set maytaawiyaase wala gaarosha yaal haanshi aho quraan ay ka dhikinyo oo hatana daayacan madad aragta aglaga waa diide ee hadii baan kalifna dhuruuf baan kalifna loog iyo haanshida wal isku mid ama ee loog in lag nagado loog dogi wal ka barada jari in lag nagado yee fadl badan yee khayr badan may walay quraankii diyaacadiis iyo geed eedanka jeerta ardeeda jidite waa dharaarin warka dis jidite dharaarin dad xurmadiis iyo qiimadiis ogaayniya owlaad yar yar ee injal ogaayne kitaabada lindiibi a'uudhu billaahi minash shaydaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim halkaan aan ku suganahay waa dugsiga Siraaduddiin oo lagu barto quraanka kariimka aqoolkeebe dugsigan ayaa ka mid ah dugsiyada farakutiriska ah ee ardayda ay wax ku bartaan quraanka kariimka looxa oo aad muddo inuu ka sii dhammaanayo isticmaalkiisa dugsiyada lagu barto quraanka kariimka aqoolkeebe uu ku yaalla gobolada dalka Soomaaliya muddo kooban oo aan ku sugnaa dugsigan waxayna dheega qabanayeen caruur aad u yaryar kuwaas oo muujinaya inay aad ugu faraxsan yihiin barashada quraanka kariimka ah bismillaahirrahmaanirrahiim والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون نبي العليم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون معلم عبد السلام ابراهيم ايا ايغا ورمي حالد غود وحبرشد ارديده قرانكا حفدينيسو iy heerarka ay maraan waxbarashadooda qaab hadal ay farbareeyeen logo waloga dhaama badmiga ana fiiri quraanka dhowrojay ixtiraam ahaan ee quraanka hifdiisiyo jay dhowrsimaad logo ya ka feela wasi aan aragay macalin nuur ibraahin isaaq ayaa qabaha fikir ka duwan macalin abdisalaam ibraahin waxayna ardaydiisa casharada quraanka ku qaataan buugaagta farbarka faa'iidada jeertay baa inagu horeeyd ma ilaahay ma buuqadan qorta horeeyd mar wal kasta ma ilaahay qoranaa qoraalka lan un fududaaday hoba laakiin ma ilaahay halka lankii buuqal qor jaray ilaankii looga lagu jaray ma samee inaa hoba isku warbarsan nidaamiga hoba lan jeesad yaalka buuqdo wal ka baraday ma ilaahay na warbarsan qatarka in buuqdo qorosha ka faylin hadaba shariicada islaamka maxay ka qabtaa isticmaalka looxa ama buugaagta in lagu qoro quraanka kariimka ah waa kan shariif maxamuud oo aan hor dhignay su'aashaasi dugsi kasoo ada set maytaawiyaase wala gaarosha yaal haanshi aho quraan ay ka dhikinyo oo hatana daayacan madad aragta aglaga waa diide ee hadii baan kalifna dhuruuf baan kalifna loog iyo haanshida wal isku mid ama ee loog ilaan kii aabka wal hakbaradii aad wal kabaradaas tii obooga wal hakbaradii aad wal kabaradaas loog kiin yaale laakiin haanshidii may ardayda dhibaatadii waa la tagay kumaridii kitaabka quraanka ba mal hala jarna ee hata ama tii la heliin walka dhidheeluhu ayaalka bilun madad kitaaba siida billiya madersi ayaan haanshaag walfa fariiday kitaabadii aanina may nagadeena ardayda eeda diintii dhibaatanka deerti meele loog in lag nagado loog dogi wal ka barada jari in lag nagado iyey fadl badan iyo khayr badan magaalada Baydhabo waa magaalo qadiimi ah aan ku ah barashada diinta Islaamka iyadoona inta badan gobolada kale ee dalka Soomaaliya looga soo doonan jiray barashada Qur'aanka Kariimka ah bal ma inni sheegana ardayd Hussein Jabuuti say ma inni sheegana macallimiintiyo in dhulku ku jeedeen macallimiintiyo dhulku ku jeedeen dhulku qadiim baradeen madaas badashii arlaada seede hadda madrasooyinku hata haddii naftidii yaalan awlaad meelil ku sheenya la sheeni inta kadiin bardeen hadda nagadeen geeyka hay'ado iyo nadoo meelil hadda Jabuuti dad ka shaqeeyo haayo inta waqtiga dowlad diinta ka bardeya jira marka dhulki diinta la ka bardaay kan ahay macallimiintaan Ilaahay khair siya yaani hanu dad badan hasaareen hanu dad badan yaani Allah baraka ay diid ma weelay
ميل كان لك هلاو مجرت معلن وسلينا أرد هذا معلن هيرو سورتيس ولا شيء درشي ولا شيء لسياو ميل كان لك هلاو ملا بل ما إني شيء أنا دكتور أقولين كم يو أرد هذا مديها هيرو يان لانك شيخ إهاب هيرك لينجي هل إرمان إوا للشأنة إلين مقابل مزج أو أرد هذا كفيل مقابل مزج مقابل هيرو كم مديوس هيرو ياو هل إرمان إهود ده شيخ باليس مديوس أسا أنت كتاب كدين سيداو هل أسا ماله ده لكن دول كون هيرو كهس كبه دي برد أول أهل بيه والله ذا هو أرد أساس الدين تكبر داين.